Yusuf Maxamed dhaa daday 20 sano ah ilmuna laba ay joogta hal waa iga sagir kala ay joogta wiil waa markii soo iga xanuun soo noo daawo rawaa yaa dalay yaa xalmaan ah ana dhaa taa iga xanuun soo yahay daawo meel ka keenay ma laha nin biil isnu ma laha baay ana heeso meesha ku soo tagna biil laan badar laan wax ma laha inta ma laha iyo biyo markii hore beer iska fal jirnaa beertii roob ma laha biyo ma laha masaakiin taa waxaa lagu siiyay ina wax la isyaartay maxaa hayso markaa meesha may hada dala imaaday be maxaa hay dala iko eh en an hada barada le mo ana mo ogeyo hadii soo markaa imaad ku noo sheekay ko inta kee ka soo gashay ko inta ku soo gashay adi baawr kum ka soo dagaay qof gabar as aqaala inta soo dibsay gabadhana ay nadiifo gabadhana awoodaad oo gudoomu ay nadiifo taas waxaa dhaad inta iska deg darbaala isiisanta ii saartay maash ogol darad roobka oo ma joogno roobkaas biyihii joorriga waa iga rare waxaa isiis joogay kama isiis darbaala isiis saaro ay dhahay badarna isku sugay dhahay waa lagu keenaa waxay ilaahay noogu soo qaadaa iyo dadka sii weyn ilaahay noogu soo qaadaa rajaynaa. Kaba way laba bilaad aan joognaa inta biyo ka aroorneyna walaalyaalahayna tihiin intii naga soo jiidatay iyonay anaga waa isla baahanahay haddii wax naga soo tara kartiin anaga waa baahanahay kaamkan horta waa ka baahanahay mar dhow wax ma qaadanan anaga waa baahanahay walaalyaalahayna Soomaaliya meeshaan dhan habeen bari subaxdii labadan bilaad anaga joogna bakaaraan ka soo shaqaynayna bakaara dambishii qabaan ka imaaday ilmo sideed oo kalaan haastaa ilmahaynaad waa iga baahanyihiin subaxdan hadda sabaaxna subax aroortii horaan kaan lahay aroortii horaan kaan lahay malmalaa kaan qaaday waa soo wareegay waa soo wareegay waa soo waayay ilmihii iga baahnaa uga imaaday wax iga daragnaa hataa waa jiraan bay inaynu soo gaartaan degdeg dowladda Soomaaliya tahiin walaalyaalahayna tahiin meeshaan waa laga go'san yahay dhibaato noloshaas waa nooga fiicnay jirtay beerahayna noo waraabayeen beera iska tacbanayna waa shaqaysanayna loocdayna noo dhalaysa waa irmaan aheyd irmaankayna aan ahayna maalayna soomaa beerahii wax ka bahwaayeen soomaa sacdi wax ka maalaysa ma jiraan way saay asaba baahnaa qad qaado galay labadan bira roob aragnay moogi waa noo baahnaayeen hoola gaajidaas darteedan ka imaanay aniga abaara xasan ka soo barakacay biyahan meesha u doontay inay noo keentaan waa rabnaa oo noo soo dhaweysan biyahan waa rabnaa walaalyaalahayn biyahan maanta seelkii hadda fareeqaaba ka soo aragteen naagihii waa isku dagaalayaan waa iska dilayaan daraad naaga far laga soo gooyay biyahaas darteed ay aaman cali usmaan waay afartan jeer afartan roog intan imaada saddex bir waay inta kiimaad dhowey dacaar ka shabeel hoos dhis mahay afar waay laba wiil iyo laba gabdhood abood aba abood waa dhintay dhis dhimida taban bir rajo maxaa ku dhacay agaar show agaar show dhowey shabeel hoos dhis dacaar dada isii dhisa dhidhay waa dhistay wax laga hoboogana ma jir dhar dhar iyo waxaa kasoo godka ka soo urursaday dadkan ku caawinaya haa dad kale ay caawiyaan dhowey wax ma ka haystan inta islaamka isoo nooleeyahay kuwiin inta ka hadlay hegma ka hadlayn
bal aan tan dadka inta degan waa niis ka keyas anaga dhamaadan bir waaba ahay guru dhiso iyo walaaqal lehay qodob wax la isii dad isagu furi intaas ka noolayni sidii dhowey la kala inta bal qaadan inta aboosta